dhuxushu way kacday sideetan baa kiishkana lagu dhigi jiray berigii hore oona laga siin jiray meer keliya kacday boqol iyo konton bay tagtay waxaan ku jirnaa buulal yaryar iyo waxaan ku jirnaa iyo sandaqado magaalada hargeysa waxaa aad looga dayrinayaa xaalad dhuxul yari oo soo foo saartay iyo sida oo kale kor u kac ku yimi qiimaha lagu kala iibsanayo halka kiish qaar ka mid ah haweenka iyagu isticmaala amaba shita dhuxusha iyo kuwa c e b ah oo la hadlay c b a t v ayaa daha ka qaaday in kor u kac ballaaran uu ku yimi qiimaha lagu kala iibsanayo halka kiish ee dhuxusha ah iyo sidoo kale in goobaha qaar laga waayay gebi ahaanba dhuxusha iyagoo arrintaasi siyaabo kala duwan u sababay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii dhuxushu way kacday sideetan baa kiishkana lagu dhigi jiray berigii hore oona laga siin jiray meer keliya kacday boqol iyo konton bay tagtay waxaan ku jirnaa buulal yaryar iyo waxaan ku jirnaa iyo sandaqado shoolad baan shidan karnaa ma waxaan shidan karnaa maxay hayde samgaasdan laga sheekeeyo ma shidan karno waxa weeyaan meer keliya orbad ka baxday maxaa la siinaya maxaa jaqafka dhuxusha shan iyo toban kun baa la siinaya haba la siiyee eeriyada lagama soo helayo waa la baadi doonaya waxa weeyaan maceeshaddu way wada kacday haba se yeeshee wax mar keliya saalkaa gaadhay dhuxusha ka hor maan arag dee lagama maarmayo horta waa daruuriye waxaan kuuhi gaas si taala leeyahay gaaskii maxaa la shidan ma meeshaa afuumase dabayshaa xagaadi socotee buulal baan ku jirnaa sandaqada yarin weeyaan meel kastay kasoo afuumasa ma shidan karno markaa waxaan leenahay bal hoos noo soo ega hoos noo soo ego dee idinkuna isku mashquulsanaanine bal hoos noo soo egaan leenahay waxa weeyaan walaal waxaan iibinayay 7 sano dhuxusha 7 sanona walaal waxaan kuuhi waay intii hore iska jabnaydo faa'iido waanu ka helaynay dee shahaygeer waan iska helayay waxaan kuuhi hay dee anigoo madowgaa walaaqanayo waxaan kuuhi waqtiga aada arkayso iminka laakiin waxba lagama helayo kiishkii walaal waxaa laga siinayaa 130 annaguna waxaanu siinaynaa ama 140 ama 150 dee waakaasi waxlaal iminka wax nafay leedahay ma jiro waxaa xusid mudan in goobaha qaar amaba boosaska qaar aanu booqanay ay gebi ahaanba marnaayeen iyada oo la sheegay in la waayay dhuxushii lagu iibin lahaa amaba la dhigi lahaa waa Khadir Qawdhime iyo Cabdiraxmaan Gacayro warar talaanta afrika soomaaliga ee c b a t v magaalada Hargeysa